habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa raadiyo hay telefishinka City, aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Haykal. Qodobada aad warka habeenimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wasiirka ganacsiga oo ka warramay markab ku soo xiratay Muqdisho, booliska magaalada Cadaado oo gacanta ku dhigay 8 caruur ah, qaar ka mid ah bulshada Gaalkacay ayaa soo dhaweeyay wasaaraha cusub, muwaadiniin dalka dib loogu soo celiyay, iyo weliba xiro 4 oo laga dhagax dhigay deegaanka Dhabad. Qodobadaas waxay ahaayeen qodobada ugu dhow koroon. Haatii asagii oo fidsan siyaayaha wasiirka ganacsiga oo ka warramay markab ku soo xiratay magaalada Muqdisho. Siyaayaha wasiirka ganacsiga oo bogaadiyay in markabka Jabuuti ku soo xirtay degada Muqdisho. Wasiirka ayaa shaaciyay in markabkan uu yimaado xil ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsada Injineer Cabdullaahi Cali Xasan ayaa intaasi sii raaciyay in Soomaaliya ay ku jirto meelaha ganacsiga uusan weli sare u kicin. Wuxuu sheegay in xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Jabuuti uuna yahay mid sii socon doona. Runtii ganacsiga oo la fudeeyo ahmiyad ballaaran ayuu dalkeena u leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa ease of doing business ama fudeynta ganacsiga, waxaan nahay meelaha ugu hooseysa adduunka ayaa ku jirna. Marka waa runtii farxad ayay tahay, waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Maanta haddii ganacsi ku imaanayay ama badeeco ku imaanaysay waa 45 maalmood iyo 60 maalmood, aan maanta ay runtii noogu imaanayso muxuu ahaa 41 maalmood. Waa guul weyn oo taariikhiya, waxaan leenahay waa liban u soo hoyatay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Runtii shuruuc badan oo ay ka shaqaynaysa wasaaradda ganacsiga ama xiriiro badan oo aan rabno inaan dalalka aan saaxiibka nahay ama suuqyada adduunka Soomaaliya inay dib uga mid noqoto oo ganacsatadeenna iyo wasaaradda ganacsigu ay ka wada shaqaynayeen ayay tanu muxuu ahaa runtii aad u dhamaystiraysaa. Waxyaabaha hadda runtii aan isleeyahay wuu ku soo aaday waxa weeye waa waqtigii aan ay diyaar tahay oo maanta aan rabno inay howl gasho hay-addii tagdhowrka Soomaaliyeed ama Somali Beru Office-kanda, oo runtii qayb weyn ka qaadan doonto bedqabka iyo muxuu ahaa caafimaadka dadka Soomaaliyeed, badeecadaha kuwa dibadda nooga yimaada, kuwa dalka laga soo saaro, iyo kuwa dhoofinaba intaba. Marka waxaan rajaynaynaa xiriirkaas runtii ganacsi ee Soomaaliya iyo Jabuuti muxuu ahaa bilaabmay inuu noqdo xiriir muxuu ahaa runtii kobca. Aad ayaan u dhiirigelinaynaa dowladda Turkigana, aad ayaan uga mahadcelinaynaa biidnillaahi alkariim, iyo shirkadda Albaariga halkan joogto, iyo muxuu ahaa wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha oo wasiir Maryan Awais. Waa runtii guulo ballaaran ayay ku tallaabsadeen ka wasaaradahana. Runtii aad ayaan markabkan u soo dhaweynaynaa, aad ayaan ula shaqayn doonaa. Waxaan leenahay guushaas ganacsatada runtii ku dhiiradana aad ayaan mahadcelin ballaaran ugu soo jeedinaynaa, waana ku garab taagannahay ka wasaarad ahaan inaan muxuu ahaa kaalinteenna ama wixii shuruuc ah ama wixii bolosiya ama hay-addaas ee dhowrka oo runtii lala shaqeeyo oo halkan ka hawlgasha. Marka waxaan leenahay ganacsatada oo ahaa tiirka ummadda Soomaaliyeed intii burburku uu jiray ilaa maanta u taagan, runtii aad ayaan guulahan. Maanta Soomaaliya ma aha Soomaalidii shalay, maanta waxaan gaaraynaa guulo runtii muxuu ahaa dhaxalgala. Booliska magaalada Cadaado oo gacanta ku dhigay 8 caruur ah, warbixinta waxay noo hay wariyeena Cumar Guux. Booliska magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku soo dhigay 8 caruur ah iyo hooyadood, kuwaasi oo ka soo baxsaday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Maxamuud Maxamed Cali Nuur oo ah aabaha dhalay caruurtan ayaa shaaciyay in safarro badan uu ku bixiyey raadinta caruurta kadib markii Qardho ay ka soo baxsadeen is-afhamuwa soo kala dhexgalay hooyada caruurta iyo aabaha. Mar bay Ramadaankii hore ila soo hadashay oo iyadii ciyaalku la hadleen, $200 baan u diray, waa soo guureynaa bay tiri. Dabadeed boqolna waxaan ku diray gabadha ay dhashay, $300 baa iga gaartay. Dabadeedna telefoonadii waa dansadeen, intaa ma seexan ma jiifsan, saasaan u wareegayay. Waxay ku nool yihiin ma aqoon, waxaan dhalay bay ahaayeen dadka. Gabadhaana annaga xaq isu kaaya hayaa ma jiro, dad aanu kala tagnay weye, sharciga Ilaahay maanu ku kala tagnay, waxaanu ku kala tagnay Qardho. Dabeedna caruurtii hadday Qardho ay joogtay iyada iyo niman takfiiraa soo dhacay, Gaalkacayaa lagu soo shubay, taleefanaday dansatay, sidaasaan u wareegayay. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ka warbixiyey
si ay ugu suura gashay gacan ku soo dhigista caruurtan. Annaga farmashinkan wuxuu soo gaaray muddo hore, laakiin waxaan la'ayn markii naloo caddeeyey ilmahan in halkaas lagala soo baxsaday cadaada lagu dhex qarinayo, ayaa waxaan raadinay maadaama ilmihii labadii waalid mid ka mid ah uu wato kii kalena uu kala dhuumanayo, ayaa waxaan isku daynay inaan raadinno waalidkii kale oo ahaa aabbaha oo ilmaha raadinayay. Meeshii laga helayay waan aqoon weynay, Puntland inay tahay waan horaan u maqalnay, laakiin waxaan garan weynay meesha uu ninkaas degan inay Garowe tahay, inay Boosaaso tahay, inay meel kale tahay. Muddo fara badan ayaan waxaan ku raad joognay, marna Garowe wacaynay, marna Boosaaso wacaynay. Ilaahay fadligiis markii dambe farmashin aan helnay, ninka reer Qardha inuu yahaan helnay. Qardha ayaa wariyaal deegaanka joogaan kaashanay inay wariyaalka Qardha noo wacaan oo inoo weydiiyaan ninkaas hadda kahor hadlayay. Adiga sidaas ayaan ninka ku helnay. Ninka asoo Qardha iska jooga halkaa fadhiya Maxamuud Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa, halkaa ninka fadhiya odoga waayeelka waaye, asagoo Qardha jooga oo aan ogeyn ilmihiisa laba sano raadinaya ayaan wacnay, noo imaanaydaan cidna la hadlin. Markuu yimidna shalay galay maqribka bacdii soo galay, halana ilmihii waan ka howlgalnay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo shacabka reer Cadaado farmashinkaas noo keenay. Intay rabaan ha ahaadeen waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa saldhigga booliska degmada Cadaado oo sida ugu habooneed u maanajgareeyay barnaamijkan markaan u keenay, dalo lagala soo fakado, halkan lagu qariyo. Especially waxaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo nimanka la yidhaahda jamacada la yidhaahda Takfiir, ay dadku u yaqaaneen iyaguna magaca kale isku yaqaana. Ilmahan hooyadood waxaa naloo sheegay inay sidaas noqotay, hooyada meesha fadhida dhabarkayga dambe xaawo daahir inay jamacadaas ka mid noqotay, oo sababkaas iyadii aabbaheeda isku waayeen. Jamacada dad reer Cadaado ka mid ah ayaa ilmahaas meesha ku qarinayay oo jamacadaas Takfiirka ka mid a, muddo badanna dacwo badan hore nooga timid, cabasho badanna dadka deegaanku ka qabay, laakiin intaas waan ka yara gambanayn. Haddii marka sidaan dhacday in inta ilmo deegaan laga soo qaado, meeshan lagu qariyo, guryo loo kireeyo, lacagta looga baxsho, hadday sidaas sameeyeen insha allahu hadda ka bacdi waan ku taxaluqaynaa, maamulkuna waa ka tashanayaa, iyo amnigu go'aan aanan ka qaadanaynaa. Cumar Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kalkacyo ayaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub. Bulshada magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyey magacaawista ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaabo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah bulshada ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Roble inuu dalkan u hoggaamiyo si cadaalad ah, waxaana dhanka kale ay soo dhaweeyeen shirkii Muqdisho ugu soo dhammaaday madaxda goboleedyada iyo dowladda dhexe. Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay hambalyo hambalyo hambalyo. Waxaanu halkan ku soo dhaweyneynaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Macalin Xuseen Roble. waxaanu leenahay Allaah kugu guuleeyo xilka cusub ee dad badan soo maray ee maantay lagugu rajo fiican yahay. Dadka qaar leeyihiin Ilaahay kii wuxuu u keenay si wanaagsan uga qaban lahaa. Waxaan intaas kuugu darayaa. Waxaa dhacday hal qiso yaro, Sayid Cumar baa xilligiisii wiilkiisu iid ayadoo ah oo soo gashay iidu, ayuu wuxuu yidhi aabo waxaan rabaa Maryan mare aan ku iido. Markaasuu ku yidhi lacag ma haye ninka maaliyaddan u tagay. Ninka maaliyadda u tagay wuxuu yidhi walaalow cunuga igu dhagane, waxaa ii siisaa maro lacagteed marka bisha mushaarkayga laga jaro. Ninkii bangigu waa ooyey oo maaliyadda hayay wuxuu yidhi Sayid Cumar ma adigaaba aaminayba inaad bisha gaaraysid oo mushaar qaadanaysid. Sayid Cumarna waa la ooyey. Saasaa arrintaasi ku dhammaatay. Inaad ummadda xoolaheeda sidaas ka ahaatana waan ku rajaynayaa, laakiin aysan noqon xaggan dabaq ka dhisay xagga dabaq ka dhis. Dastuurka iyo waxyaalaha la gaaro dhan waan soo dhaweynayaa waqtiga la qabtay, haddii ay macquul tahay in wax lagu dhiso. Haddii aysan macquul ahayn in maalmo la jiitamo waqti wax wanaagsan in la qabtaa muhiim ahe, in waqti lagu soo boodaa muhiim ma aha. Asalaamullaahi calaykum. Maasha allah, waxaan u arkaa si wanaagsan, waxaan u arkaa, waan u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa dalkiisa iyo dadkiisa. Baan ku soo dhaweynaynaa insha allah. Waxaan kula dadaalimaynaa inuu si dalkiisa iyo dadkiisa si daacada ugu adeego oo aan lahayn daalli ku roon yahay. Waxaan u arkaa, waxaan leenahay hambalyo hambalyo, soo dhawow ra-iisul wasaaraha noqokii dalka iyo diinta iyo dadka oo anfaca. Baanu leenahay ka shaqeeya cadaaladda iyo sinaanta iyo Soomaali inaad isku raadisid, baan kugu hambalyeynaynaa, kugula dadaarmayna. Arkaa waa soo dhaweynayna hambalyo hambalyo aana leenahay, waana inuu noqdo nin Ilaahay shaqadiisa ilaa u fududeeyaan leenahay. Cadaalad iyo Soomaali inuu isku keeno maanta meesha ay taagan tahay inuu ka soo dhaweeyo oo wax wanaagsan qabtaan ugu hambalyeynayna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Si fiican waxaan u arkaa wax fiican Maxamed Xuseen Roble Dugulux
وسو دوينا هيا ما شاء الله من أستاهلو ويا الكاس حلي الله الله قرب قلو أنا وأقوم بان ولا هاي من دجن وأدو في عم وحلك أكب حكروي ما أنت وحن له سومالي سكر سومالي دورشة أس أي كل شيء شيء هيرجلي كاميرا دالي إن شاء الله ولا هنا كل قرب قلو أنا قلو خوش دوينا مبادنين سوماليات أيا دلك دبل وسو عليه warbixinta waxay noo sii dheeraynay wariyeyna mar kale Cumar Guux. Dawladda Soomaaliya ayaa dib ugu soo celisay dalka dad ku xayirnaa dalkaasi Uganda sababo la xiriira cudurka COVID-19. Muwaadiniintan oo in muddo ah ku xayirnaa gudaha dalkaasi garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxay kula hadleen warbaahinta qaranka iyagoo u mahadceliyay dawladda Soomaaliya gaar ahaan safaaradda ay ku leedahay dalkaasi Uganda. Marka koowaad magacaygu waa Maxamed Ibrahim Xuseen. Waxaan ka mid ahaa ardayda wax ka barata waddanka Uganda masterka caawayaan dib ugu soo laabanay magaalada Muqdisho iyo gudahaan waddanka Soomaaliya farxad bay tahay inaan caawaan ku soo laabto waddankii farxad bay tahay inaan ku soo laabto waddanka in badan waxaan ku xayirnay waddanka Uganda oo gudahaan uu saameyn ugu yeeshay caabuqan loo yaqaan COVID-19 oo gudahaan caalamka farabaan ku haya laakiin alxamdulillaah maanta ayay noo suurta gashay inaan dib ugu soo laabano waddanka oo maxaa la yiraahdaa aan ka nimi waddanka Uganda marka aad baan ku faraxsan tahay dareenkayguna aad buu sareeyaa mid waddanka Uganda especially caasimadda Kampala aad baan ugu faraxsanahay inaan imid maanta caasimaddii ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho iyadoo lagu jiro xaalad macnaha adduunka saameysay koronii lagu jiro marka shucuurtay ma soo koobi karo ma sha Allah waxa way aad magu faraxsanayna imaad waxaan u mahadcelinaynaa safaaradda Soomaaliyeed ee u fadhida Uganda oo noo fududeysay inaan toos u nimaano magaalada Muqdisho ayadan ka mahadcelinaynaa iyo waliba dawladda Soomaaliyeed ma sha Allah waxaan ku faraxsanahay maanta in dalkayga hooyo dib u soo laabto waxaan mahadas iskala Allah subhanahu wa ta'ala marka labaad waxaan mahadas iskalahan safaaradda Uganda kusima Mr. Caga Baruur oo ka shaqeeyay barnaamijkan inaan dib ugu soo laabano dalkeena hooyo maasha Allah aad ayaan idinka mahadcelinayaa waan ku faraxsanahay inaan caawo xilli 3 saacadoodnimo aan soo gaaray dalkayga hooyo innagoo dareemaynay marxalada adag waxbarasho la'aan goobaha cibaadada oo xirnaa magaaladii oo wax dhaqdhaqaaq lahayn marka waan ku faraxsanahay inaan caawo adigana halkaan aan nagu soo dhaweeyaan dawladda ayaa horey sidaan oo kale dib ugu soo celisay dalka muwaadiniin aad u fara badan oo ka kala yimid wadamada kale ee caalamka Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho xira afraad oo laga raaxdhay deegaanka dhabad warbixinta waxay noo hayay wariyeyna Abuukar Cali Maxamed oo kor yare wasiirka amniga galmudug ayaa xarun ciidamada lagu tababarayo ka dagaxdhigay deegaanka dhabad أحمد معلن فيخي ayaa sheegay in dhamaan maleeshiyaadka wata gaadiidka dagaalka lagu xareen doono xirada afraad ee laga dagaxdhigay deegaanka dabad waxaana uu sheegay in dabad iyo deegaano kale oo hoos yimaada ay yihiin kuwa ku caan baxay dagaal beeleedyo balse hadda iyo wixii ka dambeeya ay noqon doonaan kuwa amnigooda hagaagi doona degmada dabad annagoo ka dagaxdhignay xiradii afraad way wasiir xiradii saddexaad xira lixdan iyo saddex haday halkaan ahayd xira afraad way hadda xiradii afraad ma aragtay ciidamada daraawiishta galmudug tababarkooda lagu qabanayay loogu sameyn lahaa xiradan waxa ku soo xaroon doona haddii la yiraahdo maalmaha soo socda ciidamadii loogu talagalay gaar ahaan boolasiga galmudug ay qaadato waxa weeye ciidamada saaran baabuurta tignikada wey reer galmudug oo dhan hal xareeyo qofka soo qori wataa hadii la yiraahdo cid tabar u helaysa male 200,000 qof oo hubaysan marka waxay tahay waa tignikada baabuurta yararka horaan u sheegi jirnay 12 qof baabuurka yar baabuurka weynna 22 ilaa 25 waa la gaarsiin karaa oo ciidan halshaan joognana meelihii ku caanbaxay konflaktiga iyo khilaafaadka iyo dagaalada ay ahaayeen waxaan rajaynaynaa ciidamadu inay way yaraadeen isku dhacyadii deegaamadii ciidamada laga xareeyay oo dhan wax dagaal oo ka dhacay ma jiraan xareynta ciidamadu waa qayb ka mid ah nabadda Abuukar Cali Maxamed Abuukar yare raadiyaha iyo telefishinka City Jawhar ha
halkaas ayaan ku soo afmeernaa warka habeennimo raadiyaha iyo telefishin city. waxaan ila socodsiinaa anigu cabdicasiis haykala, waxaa dhanka kaamera iga qaabaynaya saaxiibkay maxamuud daacada. intaan warka midkiisa kulan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano alla.